wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay howlaha waxqabad ee labadii sano ee tagay. Kusimaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo la hadlayay bahda warbaahinta ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ee tagay wasaaradda maaliyadda, waxaana uu faahfaahiyey nidaamka maaliyadda Soomaaliya ay ku tilaabsatay. Waxaa la diyaariyey lagana ansixiyey golaha wasiirada xeerar cusub oo ay ka mid yihiin sharciga antidhowrka qaranka oo maanta loo gacantaagi doono oo hadda uu aadayay antidhowrku, sharciga maaleynta dhaqaalaha, iyo sharciga iibka qaranka oo labaduba baarlamanka hor yaallaan. Sharciyadaas waxay hor yaalleen golaha baarlamanka, markay soo baxaan wax weyn bay ku soo kordhin doonaan maamulka hantida qaranka, ha noqoto iib, ha noqoto nidaamka kale oo hufidda maamulka dowladda. waxaa markii u horreysay la dhaqan geliyey qaybta koowaad ee nidaamka macluumaadka maamulka dhaqaalaha. Lacagtan faraha badan leh ee uu sheegaynay oo sii badan karta sanad walba sii badanaysa, de lacagtii adduunka waa laga soo gudbay berigii buugta keliya lagu hayn jiray. Waxaa la sameeyey kombyuutarro iyo nidaaban xisaabaad ahoo u xisaala. Sanadii hadda tagtay waxaan soo wadnay habkaas oo kombyuutaraysirka ah. Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Nuur Faarax oo goobjoog ka ahaa markii wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay soo bandhigaysay sida ay u maareyso adeegyada maaliyadda dalka ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. waxaan halkan ka cadeynayaa in horumar weyn laga gaaray dhanka maamulka miisaaniyadda dowladda u degan iyo dhaqankii lagu maamuli lahaa. Sanadkan waxa weeye waxaa lagu guuleystay 2014-kii haddana dhaafay waxaa lagu guuleystay in waddanka lagu maamulo habdhaqanka maamul ee miisaaniyadda loo yaqaano single treasury account. Wasiirka maaliyadda oo la weydiiyey in la helo lacag badasho shilinka Soomaaliga ee sii dhimanaya ayaa sheegay in arrimahaasi bangiga dhexe ee dalka howlaha loogu fadhiyo ay tahay. Xuseen Cabdi Xalane, kusimaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa shacbiga Soomaaliyeed ka codsaday in ay bixiyaan dakhliga canshuuraha dalka si dowladdu ay u maareyso howlaha adeegyada dalka. Midda lacagta waa runta. Lacagta horta waxaa leh oo mandate-ka iskale bankiga dhexe wasaaradda maaliyadda ma anagu siyaasad guud baan ku leenahay, laakiin arrintaa waa arrin bankiga dhexe uu leeyahay. Waa laga wada hadlay ilaa heer madaxweyne gaadhay. Guddoomiyaha bankigu arrintaas asagaa hadda liidka, waan ogna arrintaa anigu, shirar horena waa ka sheegay, qoraallo badanna waan ka sameeyey, xitaa Barbowse la-aan ilaa gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha inay ogaadaan shacabka iyagu laba arrimood: canshuurtu inay tahay astaan dowladeed, astaantii lagu soo celin lahaa nabadgelyada, khidmadaha loo qabanayo, tii laynagu aamini lahaa. Markaad intaad isku filan tahay askarigaaga iyo shaqaalahaaga iyo xildhibaankaaga mushaarka siisan kartid,